الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد سورة الفيل معاشر الأحبة سورة كوبان وشان آيات ومكة كسو دكتيوي وحال لقولها اللي قريش يا عرب وديدنا الدين تنين قاتان waxaa la tusaaleynaya taariikhdooda iyagu waxay ahaayeen iyo sida ay yihiin iyo beydkan ay leeyihiin diintii Ibraahim baan ka haysanay oo ciisaynayna say shalay banaanka uga istaageen markii uu khatarta galay ummaduhu waa la isgumaystaa gumaysigu laba qaybood waay in dhulka uu laga qabsado oo lagu maamulo iyo adigaba in lagu yeesho oo dadka rumayso in xoog lagugu haysto oo qalbiga ka nooshahayo inaad xorowdo doonayso iyo adigiiba in lagu yeeshay oo inaad daba socoto doonayso hadii laga tagana aad daba rucleynayso daba ordayso in laga qabsado wadanka iyo dhulka waxa ka dhib badan in maskax ahaan lagu qabsado lagu gumaystaa ka dhib badan oo kii ku dilay ee ku gumaystay haddana guusha inuu ku hayo isagu kuleeyahay aad rumaysantahay hadduu kaaba tagay inaadan noolaan karin ay ka dhaadhacsanta waa sida inaga sidii la inoogu waday gumaysiga la inoogu waday iyagii baan duli daba soconnaa kii aabbaha dilay ee awowgaa dilay ee adeerkaa dilay ee adiga ku dilay bal haddana isagii dan iyo nacfi ka raadinaysa inta lagu diloodo haddana inaad dan isaga ka sii aragtaay wuxuu haysto kula fiicnaado dharkiisu kula fiicnaado dhaqankiisu kula fiicnaado diintiisu kula fiicnaado waxaagiina dulli iyo uf kula noqdaay waxaanu cunnaay waxay inoo beeraan way inoo sameeyaan kii aynu beeranayna kooda inagala fiican diintaynu haysanay diintooda ka fiican dharkeenna dharkooda ka fiican siyaasadeenna tooda ka fiican maamulkeenna kooda ka fiican in ma damiir ahaan iyo maskax ahaan iyo qalbi ahaan lagu yeeshana waa gumaysi in xoog lagugu haysto oo maalinun ka fakan kartana waa mid kale kani dee abidba lagu yeelay waay xilligii aayadda dhacday fil dhacaysay kacbada in la dumiyo la rabay carabtu weligood dad iyaguna isku kacsan ilma adeeris wada nacab qoys iyo qabiil la isu laayay ahaayeen jasiiradda carabtuna dawlado kuwa kala raacsan oo midba mid u adeegay ahaan jireen hadda una la yaabina dawladii Roomaanku ee dhinaca Shaam iyo Baytul Maqdis iyo haysan jirtay boqortooyadii qasaasinada iyo la dhihi jiray ba iyaga u adeegi jiro daba dhilif u aha dhinaca Yamanna Furustii Beershaankii haysan jiray markii laga soo tagay kadib xabashiday raacsanaayeen iyaga daba dhilif u ahaayeen iyaga maamuli jiray inta kalena rixlata shitaa'i wa sayfi bay ahaayeen marna xaggay u safran jireen marna xaggay u safran jireenoo halkaa un baa loo kala dhuuman jiray ilaa markii dambe diintii asnaamtii la haystay Amr ibn Luhay kacbada wixii hareeray yiilay oo xagga iyaga ka soo dooliyay oo ka soo qaaday oo diintii Ibraahim batan lagu bedeshay ummadda hadii maskaxaha laga qabsado hatta diimaha dadka kale qaadata dhaqankooda qaadata diintooda qaadata waxbay qaadata Arabi waxay ahaayeen inta u xorta ahna iyaga isku cuni jiray inta kalena gumaystay hoos joogeen intoodii maamul yar haysatee boqortooyo haysatana inta kale daba dhilif u ahaayeen haddana markay mabaadiilaan noqdeen soo sidii kuma noqonin in iyagu is cunaya in kuwa kale la haystaan iyo in daba dhilif u ah oo iyagaanu adeego u kala dhunto askarta waardiyeysa iyaga sidaa bay Carabi weligeed ahaan jirtay iyagoo sidaas ah baa xoogay intii diintii Ibraahim kaga hartay iyo beedkan Ilaahay ciiseeyay in laga gooyo oo la dhameystira la isku dayay niman xabashiya ku soo duulay kacbada Carabina waxba ka qaban weyday dhowr qabiil baa dhaxda u istaago isku dayay iyagana duhur baa la jiiray ciidan hub uu watay gaadi dagaal maroodi baa xilliga ugu xoog badnaayo maroodi baa lagu dagaalamay wax la soo wado Maka marka la yimid Abdul Muttalib iyo geerigi dhowrka boqolaha laga qabsaday geeri way u ergoodeen waxa la oo beedkiini baan ku soconaaye war Ilaah baa loo difaacanaya anaga waxa nagama geline
annaga geelayaga noo sii daayay dhaafin weyde halkaa markay tabari dhigto itaalkoodii la tusay halkaasaa ilaahay ku joojiyey asxaabulfiilki halka ilaahay ku joojiyey hadda xaj baa tagtaan markaad musdelifo ka soo laabataan ee mina la soo gareeya boorarka haddaad aragtaan hadda waa la wada dhisay oo tog maahane meel waadii muxasar la yidhaahdo oo in la degdego nabigeenu faray baa jirta sal slam halkaasay marayeen kacbadu kilomitire waxa saasay u jirta aan 10 kilomitir ka badnayn halkaa markay subaxii ku waabariisteen inay ciidanka ku sii daayaanoo dee maroodigan kacbada intuu saa derbiga ugu dhufto dhulkaba dhagaxeeda dhigan la doonayo nufayl ibn xabiib nin la dhihi jiray mise xabiib ibn nufayl oo isaga intuu dagaalami yiri la soo qabtay jidkaan in tusayaa lagu daayay oo maroodigana u horeeya ugu weynaa gadhka waday baa maroodigoo fadhiya dhegta afka u saaray wuxuu warniyo dhegayso xaramka ilaahay baad soo gashay kacbadii baad ku socotaa ku dhowda niyow iska noqodoo nabad qabo uri beedka ilaahay ha duminin anu intaas aan kuu sheegay wili isagoo fadhiya orod buu neeysa sii daayay buur baa ku soo dhamaatay meesha buurtuu fuulay carabna buurtay saarayda bal waxa dhacaya daawanaysa daawasho iyo bal maxaa dhacaya intaasay tabartoodu dhaafin weyday maroodigii inuu kaca waa diiday haddii xagga loo jeediyo waa ordayaa haddii xagga loo jeediyo waa ordayaa haddii gadaal loo jeediyo waa ordayaa horay haddii loo dhaqaajiyo waa fadhiisanayaa yaa xadnibay allah subxaanahu wa tacaala saa darteed baa nabigu maka furashadeedii markuu imanayey hashiisii uu saarnaa waa tii fadhiisatay ee la keri waayey la garaacay diiday ee la yidhi way daashay nabi wuxuu yidhi ma daaline allihii fiida maroodiga waagii xanibay baa xaniyey markaasaa waxyigu yimid oo nabigu saacad baa loo ogolaaday markiiba iyaduna kacday beydkan ilaahay baa ilaalinaya xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shayin baa laga dhigay de markay muddo joogeen wixii maroodigii iyo ciidankii la socday iyo wixii hub la watay ee carabtii iyo dad wax ka qaban waayeen shimbiro yaryar oo dhagxan yaryara tuurayaa lagu soo diray laakiin dhagax cadaaba wey cadaab wax loo adkaysan kara maaha alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil miyaadan ogeyn oon laguu sheegin ilaahay qoladii maroodiga ku soo dagaalgashay siduu u galay soo taariikhda carabay maydaan ogaanin soo laydinma sheegin inna way ka noolaayeen dadkiina waxbaa baaqi ka ahaa noolaa inta badanna dhacdo mashhuuroo taariikhda lagu muddeeyey noqotay hebel wuxuu dhashay sanadkaa ama xilligii fiilka iyo maroodiga sanad ka hor 2 ka hor sanad kadib 3 kadib xilli wax lagu taariikheeyay ahayd isku daygoodii ay u soo duuleen ee kacbada inay dumiyaan dadkana meel kala ku xiraan ahayd ilaahay waxba kama jiraan eber iyo baabahaasoo kama dhigin miyaanu shimbir koox iyo raxan isu daba socota u soo dirin waarsala calayhim tayran abaabiil shimbir raxan u socota koox isu daba duulaysa oo koox u weeraraysa dhagxanna la dhacaysa dhagaxa wixii lagu dhuftaa ay kama kaco laa maroodi baan ka kacaynin walaa bini aadam baan ka kacaynin waxba kama harin laa gaadiid baan badbaadin walaa dad baan badbaadin in yaroo firxad ilaahay ugu talagalay inay qayladhaantii iyo xogta tabiyaan maahane maxaa lagu sawiray beer xoola daaqeen baa laga dhigay beerta haddii xoolo lagu sii daayo ay daaqaan wixii nacfi ana way cuntaayo way xaartaa wixii soo harayna wax burburay oo dhulka wada yaalloo baaba'o oo nacfi lahayn buu noqdaa sidaasaa baabah looga dhigay fajacalahum ka casfin ma'kuul bal ama beer la cunay bay ka mid tahay buu ka dhigay sidaasoo kale rabbi baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala dhowr arrimoodba waynu ka faa'iidaysanay marka koobaad beydkan ilaahay baa ilaaliya dowladuhu ha isbedelaan cid kastoo beydkaa kacbada ilaahay intuu ilaa uga talagalo aakhiru zamaanka laga gaaro oo isla xabashidii ay dumiyaan kacbada laga gaaraay inta ka horaysa ilaahay baa ilaalinaya ilaahay baa badbaadinaya umamkaana ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala markay dadku kari waayeen aakhiru zamaanka laakiin nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam mid lugo godgodanoo xabashi ah baa kacbada dumin doona oo dhagax u fiiqi doona aakhirkana duulaankaa fashilmay
mid baa ka dambayn doona aakhiru zamaanka xilliga ilaahay dunida ugu talagalay inay gabagabowdo way aan tawxiidba soo harin oo dhulka qofa shahaataana ku harin xilligaas ilaa laga gaaray ilaahay baa beedkiisa difaacaya bidda labaadaynu ka faa'iideysanayna waxaa weeye adduunka si ilaahay ugu talagalo ku socdaa cidna awoodan maqaadiirta ilaahay kuma muquuniso waxaan ilaahay qadarina dunidan kama dhaco ilaahay wuxuu doonana wax hor istaaga ma jiro waxaan waa xoog badan yahayna alla agtiisa kama shaqayso maroodigii shimbir baa dishay dadkiina dhagax shimbiri xambaarsan tahay baa baabah ciidankii ka dhigay fallaarna iskaga celin waaye dhagax tuurna iskaga celin waaye orodna kaga baxsan waaye haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala junuudiisa qayb ka mida ku sallidana si ay ku badbaadaan ma laha qolo qaylo lagu salliday qolo dhul la gariiray qolo dabayl lagu sii daayey qolo dhul lala dabagediyo kuwa duufaan biyaha lagu sii daayo kuwa shimbiro yaryar loo diraba kuwa cudurro lagu sii daayaba junuudda ilaahay ciqaabkiisu markuu yimaado wax hor istaaga ma jiro ummadii uma birdhigi karto idinama hor istaagi karto qadarka ilaahay wuxuu dunidan ka doonana cid daba mari karta ma jirto hadday wax dhacaani asbaab kale ha yeesho laakiin qadar ilaahay oo horeeyey baa jira xikmad buuna ka leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo aynu ka garannay halkaas niman kiristan ahaa oo ka diin fiicnaa quraysh baa la baabi'iyey qurayshna kacbadii ay ku hareereysnaayeen baa loo daayey ilaa nabi maxamed iyo tawxiidku ka yimid waayo qurayshina beydkan way weynayn jirtay way xurmayn jirtay xurmadii baa ka khaldanayd kuwanina inay dumiyaan oy baabi'iyaan bay u socdeen inuu beydkii jiro quluubtana xurmo ku lahaadana way ka qiimo badan tahay inuu la baabi'iyo la yidhaahdo gelgelin baa laga dhigayoo ma jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam xudaybiye markay yimaadeen wadahadalkii dheeraa ee quraysh iyo nabi maxamed axmar sal ly salam markii la yidhi wadahadal bay nimankii rabaan hadal buu nebigu yidhi alai slat salaam ma dhici doonta buu yidhi inay tala noola yimaadaan iyo aragti wada hadal oo beydka ilaahay lagu cisaynayo ilaa waan aqbalaynaa tala kasta iyo soo jeedin wada hadal kasta oo beydkaa sharaftiisa ilaalinayso noo keenaan waan ka yeelaynaa marka muhimaddu in markaa la cumraysta ma ahayn nabigu wuu noqday alai slat slam heshiiskii wuxuu keenay inuu noqdo isagoo muxrima halkaa ku xalaal noqdo bannaanka oo noqdo laakiin wuxuu ilaalinayey in heshiiska uusan wax u dhimin xurmada iyo sharafta beydka kacbada in la ilaaliyaay arrin lama taabtaan ahayd ninna waan ilaalinayaa buu leeyahay wax ka khaldanaade ninna wuxuu leeyahay waabaan ku tumanayaayo waan duminayaa ilaalintiisaa mudnayd haba xumaada qofkani laakiin waxbuu soo hambaynayaayoo ilaalinaya kani kana haba ka roonaadee laakiin hadda waxba ma reebayo beydka ixtiraamkiisa iyo xurmada cizadiisa baa ka qiimo badnayd kuwan ka diin fiicnaantooda ilaahayna wuxuu u talagalay beydkaasi inuusan dowlad adag hoos gelinoo hadhow dacwada tawxiidkay iman doonta caburisoo cadaadisa meelaan aada loo kala awood roonayn intii dacwada qaadatana ay wax iska celin karto iyagoon itaal badan lahayn dadkuna nin walba gaarkii u madax bannaan yahay buu jasiiradda ilaahay ugu talagalay dacwadu inay ka hana qaado dee dowlad xoog badan oo wax walba le jirtaay sidii fircown muuse u caydhsaday baa la ysu caydhsan lahaa laakiin ma dhicin nin walba reerkoodaa difaacayay ugu dambayntii carabi sidaa un bay ahaan jirtay markay midowday ee cumar radi allahu canhu ardaa hadalku ka tegay baa daliilkugu ah carabi qabyaalad ma anfacdo qabiilka adaa ku faanee ummadda kale ay ma qaadato ummaduhu mabaadii bay kala qaataan mabda' baana umamka iyo aadamaha lagu hogaamin karaa waxayna kuugu soo istaagi karaan fikrad aada xambaarsan tahay anaa reer hebele uma soo istaagaan kulama noqonayaan de reernimadana wax la gudbiyo maaha wax dad la siiyana maaha wax adigu aad tahay oodan qofna ugu deeqi karin waay xataa hadday fiican tahay oo ina hebelnimadaadu ay fiican tahay qofna ma siin kartid adiguna iskamaadan dhiginin hebelna kama dhigi kartid mabaadiin markay carabi timid tawxiid iyo diin ay xambaartay sanado kooban bay dowladihii waaweynaana ku dumiyeen dunidana ku maamuleen 1000 sano ka badanna in taariikhday ka tageen iyo magacoodii iyo wixii laga dhaxlay baa ilaa hadda dib loo dheehdaayo
ilaa iyo hadda laga raadiyaa in dariiqi lagu daydo bal tusaale wixii oo kale la sameeyo. carabnimo maynan xambaarsanayne mabda iyo diin bay xambaarsanaayeen. mabda iyo diintaa la'aantood halkii iskuwankii bay ku noqonayaan, halkii ka soo bilaabeen ebertii bay ku laabanayaan. cumar baa radiallahu canhu shaam yimid, abu cubayda waali ka ahaa, aayar faraskiisuu garka watay, meel biyaha la marayey, maradiisana meelaha karkaraa intay dhammaatay buu toltolay. intuu kabihii siibtay oo garabka saartay, faraskiisiina hoggaanka qabtay, maradana xaytay, buu biyihii dhex maray, kadib buu iska lugeeyey. dhoobadii uu soo dhex maray lugihiisii oo dhoobo leh, maradiisiina qayba biyo ku duulduuleen, meelana ay ka karkaran tahay, kabana garabka u saaran yihiin, farasna hoggaanka jiidayo, yaa wuxuu qaabilayaayoo sugaya niman waddamadoodii madax ka ahaayo mid taaj madaxa u saaran yahay iyo mid hareeraha laga socda iyo mid xataa marada loo qaadayo iyo mid ciidan daba ordayo haybad loo abuurayo. hadda inta mootooyin iyo otooto iyo gaari garab orodada ragtaan oo kaleeto lagu matalayo. raggii saxaabada ayuu abu cubayda ku jira waxay jeclaysteen bal si muuqaal aadamuhu haybad u arkaan inuu ku yimaado. markaasuu wuxuu yidhi abu cubayda, yaa amiira almu'miniin, sidan hadda iyo qaabkan aada uma qurquruxsane inay dadka kale kugu arkaan mayna fiicnayn. intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi cidaan adigan hadday dhihi lahayd hadalkaas intaan maanta garaacoon xanuujiyo baan cashir ugu dhigi lahaa dadka. wuxuu yidhi annagu ummadu waxaan ahayn dulli iyo dabadhilifa oon taariikhdii iyo aadamaha meel la kaga jirin kaga xusnayn. diintana ilaahay sharafta iyo cizigaa nala hoos jooga ku noogu yeelay. haddaan wax kale ka raadinno, sharaf iyo qiimo ka raadinno, ilaahay waa na dulleynayaayoo halkii horaan ku noqonaynaa. marka cumar wuxuu tilmaamayey dhar uu qabana maanta looguma hoggaansana, inuu kaba qabiyo in kalena looguma hoggaansana. ninbaa waxaa laga sheegay kaba la'aan buu ku raacay geeli. markaas yidhi kaba maa gadati? wuxuu yidhi nin walba og yahay inaan kaba gadan karo, manaa lacag la'aan inayna kaba ii diidin wuu og yahay, waxba ka xiran maayo. waxaa kabahaas mar haddii la wada og yahay inaan kaba gadan karo, waxba kaba ma qaba macno may samaynaysa, ceebigu ma aha. marka cumar inuusan kaba gadan waayin, ciidanna daba ordi waayin waa la ogyahay. cumar geed buu iska hoos seexan jiray xataa marar aan gogol lahayn. markaasuu yidhi war iga taga, anu maa dhar iyo gogol qurux badan baa la dhigtaan cizi iyo madaxtinimadan ku helay. mabaadii aan xambaarsannahay baan hoggaankan ummaddu noo haga hibaysato ku helnay. taa markaan ka tagno adallana allah. carab sidii bay noqotay hadda soo ma in iyagu is cunaya, qabiil qabiil iyo qoys qoys isu cunaya, maamul isu cunaya, iyo in dabadhilifoo dowlado kale hoos jooga. innagu carab baan sheeganaa, intii soo ma nihin. hadda markii intaad maqashaan baad dhahaysaan carab ma nihin. carab baynu sheeganaa, jaamacaddii carabtana soomaaliya way ku jirtaa. intaa carab tahay baynu nahay, dad is wada cunaya, qabiil ku wada faanaya. markii khilaafada islaamku burburaysay, qowmiya carabiya la soo nooleeyey. haddaan carab nahay weligeen jaamacad carabeed wax macno bay samaysay iyo guulaysohaysay miyaad aragteen? iyagu inay sii kala dilaan maahane. maalinkay diinta ka tagaan dullinimaa u taal. ilaahay diinta u soo laabtaanna dullinimada kama baxaan carab. iyaguna carab baan nahay ha ku sii cararaan, dulliguna ha ku sii xeel dheeraada. intaan way wax kala ma laha. sidaa aayaddu markay soo degayeen ay ahaayeen, sidii unbay haddana ku noqdeen. halkaa waxaad ka garateen inaan diinteenna u soo laabannaan dadka sharaf kaga yeelan karnaa. ummaddana mabaadi' iyo wax waxtar leh baan ku hoggaamin karnaa. anaa soomaaliya iyo anaa reer hebada iyo anaa caraba iyo anaa afrikaana, midna meele laguma gaaro, midna meel layna gaarsi aakhariya adduuntoona. marka sidaa aynu ugu cibro qaadanno, taariikhdu sidaasay ahayd. ilaahay baa dunidan maamula, qofkuu cizeeyaa cizooba, qofkuu baabi'iyaa baabaa, meeshii uu badbaadiyaa badbaada. diintiisa iyo mabaadidiisaa lagu badbaadaa. iyadaana mujtamaca iyo bulshooyinku taariikh wanaagsan iyo hoggaan lagu galaa. ilahay xaqa allah ina waafajiyo, khayrkana allah inagu sugo. allahuma inaa nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. اللهم لمنا رشدنا واعذنا من شرور أنفسنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واقم الصلاة.